xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay eedo musuqmaasuq oo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku u jeediyeen mas-uuliyiin hore oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka tirsanaa. Waxaanu xildhibaan Xoog tibaaxay in baaritaan lagu sameeyo mas-uuliyiin hadda ka tirsan xukuumadda. Warbixintu ama ataagu ama weerarku noqdo wasiir ama laba keliya oo ay ku koobnaado ayaan diidanay. Haddii dowladda lagu haysto musuqmaasuq, dowladdii oo dhan iyo raggii ciddii ugu sarreysay ee meesha mas-uuliyadda qaadaysay waa in la dabagalaa. Ayuu mal anigu soo jeediyey. Waxaanan anigu leeyahay wasiiradii ugu tunka weynaa waxaa ka mid ahaa wasiir Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirka uu ka gelgelinayaa mar walba uu ka gelgishaa, laakiin fallaari gelgelasho kaagama godo Sacadowe. Berbera ninkii sharaafta u laabay ee dhaxal wareejiyey ee badna siiyey dhul aan dowladdeenu geli karin oo dowlad kale leedahay ka dhigay deked aan ilaa imika wax laga qabtay jirinna wixii inaga soo bixi jireen dadkii ku noolaa iyo wixiina ay wadaqaaq raahayaan adigaa lagu haystaa. Waxaad ku suntan tahay ninka dhaxal wareejiye Berbera ee u laabay shadaafta ee samaystay shirkad gaara oo tii Somaliland Investment Company baa layidhaa. Shirkadda waxaanu soo jeedinay haddaanu xisbiga wadan nahay. Markaa shirkaddii waxay noqotay shirkad gaar loo leeyahay oo wasiirka iyo safiirku wada leeyihiin iyo inaan yaroo kale isla wasiirka wakiila. Markaa waxaanu soo jeedinay inuu iscasilo welina uu soo taagan yahay. Walaalkii oo guddoomiyey hanti dhowrka hantida qaranka dabagalkuna walaalkii muu sheegine wasiire kale uu isku qaaday oo de very low level oo arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo wareejinta Berbera iyo bixinta dekedda iyo bixinta saldhigga aan shaqo kulahayn. Markaa lacagta 300 iyo 400 iyo oo 1000 iyo waxa way ka weyntahay, malaayiin baa maqan, waa la og yahay. Haddii aad cid dabagalayso waxaan leeyahay qolada tunka waaweyn Soomaaliland oo ogtahay cidna waxba ka qarsoonayn, anaguna aanu nahay dadkii wakiilada ahaa ee soo doortay Soomaaliland. Haddii aad wax dabagelayso waad fiicanta waad ku mahadsantahay inaad wax daba gasho waxna sheegto, laakiin halkay u dhimatay u sheeg. Sheeg madaxda ka waaweyn ee nimanka dirisay, sheeg lacagta maqan ee waddanka ka maqan oo dhan sheeg. Xildhibaanku waxa kale oo uu soo hadal qaaday xaqa ay saxaafadda madaxa bannaan u leedahay helidda xogta ku aadan wararka maalinlaha ah. Saxaafadda madaxa bannaan waxa madax bannaani buuxda siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muxuu ahaayey ma bannaana in wax la yidhaahdo censorship ama faafreeb. Haddii madaxtooyadu wax iska soo duubto, markaana waxaan isleeyahay malaha dee qoladan iminka xukuumaddan cusubi sheeko cusub baa la timo. Tii hore aanu ku haysanay tii Siilaanyo ka darano saxaafaddu ma gelaysa halkan iyo cajalada sii daayayiyo waxaas waa dhaleeceynaynaa dastuurkana meel kagama qorna. Madax banaani buuxday leeyihiin nimankan dhallinyarada iminka iga duubaya waa niman 20 jiraa 30 jir kaga ugu weyn yahay oo ku shaqeeya duruufo adag oo mutadawacnima. Ali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.